dhaqaalaha Faransiiska oo la kulmay heerkeedu uu sareeyo ka gadaal markii muddo bil ah uu dhowr jeer madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu weerar afka ah uu ku qaaday diinta Islaamka iyadoo ay jirto in isla bishii horeeto ay shaqada ay ku soo noqotay majalada Charlie Hebdo ee soo saarta kartoonada lagu aflagaadeeyay Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee Emmanuel Macron oo ka hadlay kulan tacsi ah oo loo sameeyay macalinkii Faransiiska ahaa ee loo dilay aflagaadeynta nabigeenna ayaa sheegay in dalkiisu uusan ka tanaasuli doonin kartoonkan isagoo cuskaday in arrintani ay tahay xorriyadda hadalka ee uu damaanad qaadayo dastuurka dalkaasi madax sarsare oo muslimiin ah ayaa iyaguna dhankooda ka dhiidhiyay arrintan waxaa safka horeeta kaga jira madaxdaasi madaxweynaha turkiga Rajab Tayyip Erdogan ra'iisul wasaaraha Pakistan Imran Khan iyo wasiirka arrimaha dibadda Iran Jawaad Zarif dhanka kaleeto shucuubta carabta iyo guud ahaan dalalka islaamka ayaa si iskooda olola uga wada baraha bulshada kaasi oo lagu joojinayo iibinta iyo iibsashada shay kasta oo lagu sameeyo gudaha dalka Faransiiska si loogu ciqaabo aflagaadeynta nabigeenna arrintani waxaa sii dhiirageliyey madaxweyne Erdogan oo xaddii aynu ka soo gudubna sheegay in shacabkiisa uu ku booriyey in ay joojiyaan iibsashada iyo iibista wax soo saarka Faransiiska nooc walba uu yahay inkastoo aadamaha dabeecaddiisu ay qayb ka tahay in uusan jeclaan wax kasta oo ka duwan sida annagana ka muslim ahaan aan u nacabnahay gaalada haddana markasta waxaa mamnuuc ah nuuc kasta oo xadgudub ah nabigeenna Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee wuu inaga reebay in aan cayno gaalada asnaamtoodana annagoo og in ay baadil tahay bal ka waran sideen ku aqbali karnaa in nabigeenna dhaqankaasi wanaagsan na baray in la aflagaadeeyo Faransiisku waxa uu bagmadow kaga yaalaa dalalka taariikh ahaan guud ahaan dunida ee geystay gaboodfallada ka dhanka ah bini'aadanimada iyo diinta Islaamka kasoo bilaaw xasuuqii ay Faransiisku ka geysatay dalka galbeedka Afrika ee Aljeeriya qarnigeena dhaafay 1 milyan oo muwaadiniin Aljeeriyaan ah ayuu Faransiisku ku dilay iyaga oo u halgamaya madax banaanidooda madaxafyada Faransiiska ayayna ilaa iyo haatan yaalaan madaxyada dadka Aljeeriyaanka ahaa ee ku dhintay dagaaladaasi tusaalaha casriga ah ee gaboodfalka Faransiisku waa isirsifeyntii ka dhanka ahayd qoomiyadda Tutsiga ee ka dhacday Rwanda sannadii 1994 kaasi oo ka mid ahaa xasuuqyadii ugu waaweynaa ee taariikhda oo ay ku dhinteen ku dhawaad 800,000 oo qof inkastoo ciidamada magaca nabad ilaalinta watay ee Faransiisku ay heleen macluumaad ku saabsana waxa dhici doona iyo is-urursiga Maleeshiyo beledka Hudsiga ee huwanaa shaarka dawladda haddana waxaa caddaatay in mar dambeeto ay Baaris door weyn ay ka qaadatay dhacdadii xasuuqaasi maadaama askarta Faransiisku ay ka baxeen aagaggii faldambiyeedku ka dhacayeen intii u dhaxaysay bilihii Abriil ilaa iyo Juun ee sannadii 1994 warbixinada caalamiga ah waxay sheegayaan in askarta Faransiisku ay si dhab ah uga qayb qaateen taageeradii kuwii ka dambeeyey xasuuqii ka dhacay dalka Rwanda halkii ay ka hortagi lahaayeen xasuuqii baaxadda lahaa ee Rwanda Faransiisku wuxuu siiyey hub iyo taageero xagga saadka dowladdii Hudsiga aflagaadeynta Faransiiska ee Nabi Maxamed 130 sano ka hor khilaafkii dowladdii Islaamka ee Cusmaaniyiinta Suldaan Cabdixamiidkii labaad ayaa u yeeray safiirka Faransiiska ee magaalada Istanbul isagoo ugu gowdiyey in ay Baaris ay wajihi doonto cawaaqib xumo haddii aan la joojin degista masraxiyadda lagu aflagaadeynayo Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee taasi oo markii dambeeto la joojiyey musalsalka aflagaadeynta Nabi Maxamed ayaa aad ugu baahay dalka Faransiiska 20-kii sano ee lasoo dhaafay sannadii 2006 majalada Charlie Hebdo ayaa caragelisay guud ahaan muslimiinta caalamka kadib markii ay soo saartay kartoon lagu aflagaadeynayo suubanaha joornaalka ayaa ahaa mid isbuucla ah isagoo 4 kasta soo saara cadaadiskiisii 2011-kii weerar lagu soo qaaday xarunta wargeyska ayaa ugu dambeyntii lagu gubay dhismihii uu deganaa 7-dii bishii January sannadii 2015-kii barqanimo waxaa weerar loo adeegsaday boobayaasha fudud lagu soo qaaday xarunta joornaalka kadib toogashooyin isxigxigay waxaa goobta ku nafwaayey 12 qof oo 8 ka mid ay ahaayeen shaqaalihii wargeyska ee sida todobaadlaha ah u aflagaadeyn jiray suubanaha falcelinta weerarkaasi ayaa aad loogu buunbuuniyey dalka Faransiiska iyo guud ahaan dalalka reer galbeedka waxaana sare loo qaaday islaam nacaybka 50 meeye weerar ayaa Faransiisku 3 maalin gudahood lagu qaaday dadka muslimiinta dibadbaxyo waaweyn
ayaana la qabtay waxaana ka qayb galay madaxweynaha xilligaasi Faransiiska Francois Hollande xaflada kubada dahabka lagu siiyo ciyaartoyga ugu laacibsan sanadka caalamka ee loo yaqaan Ballon d'Or ayaa maamuus loogu sameeyay jariirada xaaladda ayaana gaartay heer wargeyska Washington Post ee Mareykanku oo bogiis hore uu ku daabaco sawir kartoon ah oo lagu aflagaadeynayo suubanaha madaxweyne Macron iyo Islaam Naciibka markuu Macron jooga xafiiskiisa 8 bilood oo qura gaar ahaan bishii Febraayo sanadii 2018 madaxweynahan da'yarka ah wuxuu ku dhawaaqay in uu ku dadaalayo sidii uga saari lahaa jahwareerka ama waxa uu arko isfaham la'aanta weyn ee u dhaxaysa Islaamka iyo qiyamka jamhuuriyadda Faransiiska isagoo Carabka ku adkeeyay laga bilaabo bilaha soo socda waxaan cadeyn doonaa xaaladan annaga oo siinayna Islaamka qaab dhismeed iyo xeerar kaasoo hubin doona in looga dhaqmo dhammaan qaybaha dalka sida sharcigu uu qabo Macron ayaa mar kale hadalkiisa dhaliyay dood ku saabsan Islaamka iyo bulshada muslimiinta ah ee ku nool Faransiiska bishii Febraayo Macron ayaana halkaasi kaga dahrogay tallaabooyin loogu talagalay in dib loogu habeeyo diinta Islaamka ee Faransiiska isaga oo soo bandhigay astaamaha iyo istaraatiijiyadiisa cusub ee ka dhanka ah Islaamka infisaaliga ah waa sida uu hadalka u dhigay isaga oo sii watana waxa uu yiri taas oo ka hor imaanaysa qiyamka xurriyadda sinaanta qiyamka jamhuuriyadda iyo midnimada ummadda Faransiiska isla bilowgii bishan Macron wuxuu Islaamka ku sheegay in uu dhaxda kaga jiro musiibo meel kasta oo caalamka uu kaga nool yahay hadalkaas oo ay ka muuqato cunsuriyad iyo nacayb xad dhaaf ah ayaa la kulmay cambaareyno caalami ah oo ka yimida bulsho weynta muslimiinta haatan madaxweyne Macron isaga oo ka hadlaya dhibaatooyinka iyo carada ka dhalatay Islaam Naciibka maamulkiisa ay keentay in la joojiyo iibsashada badeecadaha dalkiisa ayuu sheegay in aysan ka tanaasuli doonin aflagaadeynta suubanaha axaddii lasoo dhaafay madaxweyne Macron ayaa qoraal luqad carabi ku qoran ee uu soo geliyay barihiisa internetka wuxuu ku sheegay in aysan jirin sabab uu dalkiisa dib ugu noqdo wuxuuna raaciyay in aysan aqbali doonin hadallada xasibnimada ay ka muuqato isagoo ula jeeda hadalka madaxweyne Erdogan qodobada uu telefishinka ka jeediyey madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan wuxuu ugu baaqay hoggaamiyaasha caalamka in ay difaacaan muslimiinta waa haddii Faransiisku ay ka dhacaan tacadiyo ka dhan ah Islaamka Erdogan waxa uu si caro leh u dhaleeceeyey hadalka ka soo baxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee ku aadanaa difaacidda fikradaha calmaaniga inkastoo aysan heerkii la rabay ahayn haddana shucuubta Islaamku waxa ay muujinayaan in aysan sharafta nabigooda ka gorgortami doonin si kastoo ay tabartooda u yartahayna aysan ka aamusi doonin suurad xumaynta intaa la eg